tixda magaceeda layihahda kalamaan waxay soo baxday 8 bishii 8 sanadkii 1982. Ujeedo gaar ah oo ay ku soo baxday runtii may jirin. Waxay ka hadlaysaa uun laba qaybood bay qaybsan tahay. Qaybta hore waxa weeyaan waa guubaabadii caadiga ahayd ee maaragtay ku saabsanayd la dagaalanka taliska foosha xun ee Soomaaliya ka dhisan, ama in dhibaatada jirta midnimo lagaga bixi karo. Qaybta labaadna waxay tilmaamaysaa iyadoo maaragtay dadkii waxay socdaanba ay ku guuleysteen inay jebiyaan derbigii adkaa ee Villa Soomaaliya, halkaana ay ugu tagaan. Ninkii kow ka ahaa ayaa darooyinka 20 sannadood ka dhacay dalka, dabadna uu yaabo yidhaahdo maaragtay uu rumaysan waayo in uu dadkii wax gartay aha gartay inuu waajibkiisii gutay. Iminkana xaaladdu ay marayso in loogu yimi Villa Soomaaliya isagiyo dadkii oo wada hadlaya. Waa la kala garan karaa marka uu isagu hadlayo marka uu dadku hadlayo, mala waxa ku fiican lahayd cid isaga codkiisii leh. Laakiin waxaynu uga jeednaa un waa in la garto markuu hadlayo marka kale sida uu yaaban yahay ama ay afdhalaalka iyo kadisada ugu noqotay. Dabada waxaan adeegsaday gaariyaan idi adigu bal marka afweyne hadlayo adigu isagii isaga kaydhig muddadaa yare heestu qaybta uu ku leeyahay ay socoto. Laakiin codkii gaariyaan caawa halkan ma yaallo. Waqtigaasi waxaan ku talagalay inuu marka dadku hadlayaan aan anigu hadlo, marka afweyne hadlayana uu gaariya afweyne ii yara matilo. Dabadna waa caynkaa ujeedad sidii maasha loo yidhi allahayow mariiqiya aanu maanku naga tegin miyirowna kaalmee dhaxan baa milmilatee dabka aan malkadiye madagtiiyo ushaysi muqdishiya hargeysaay kol haddii mar iyo laba muudaa ku gaadiyo maalooti qaxaya miska kaaga soo dhacay kol haddii mar iyo laba makri iyo xaqaagii khasab lagu maroorsaday kol hadduu mar iyo laba kula tegay mahiigaan kol haddii mar iyo laba maxlal lagugu qaybsaday kol haddii mar iyo laba muqoraysi lagu baday kol haddii mar iyo laba mooyi mooyi lagu yidhi kol haddii mar iyo laba muurmuuris dalacsiya muhumal lagugu soo waday kol haddii mar iyo laba mashqac lagugu dayday kol haddii mar iyo laba birmageydadaadii iyo mudanahaagii lagu dilay ka siiya maag kol haddii mar iyo laba cudud lagugu meersaday kol haddii mar iyo laba haanraawe kugu mamay sida malabka duucaan mishmiishad kugu liqay libta kaa murkucatiyo gobanimada kaa maqan maal baad ku furato meyd baad ku bixiso mintid baad ku keento midnimaad ku dhalise kol haddaanad moogeyn masalooyin kaa dhacay muddaduna ka badan tahay in sidii ma yeedhaan isha miirta laga dhigo maxaa weliba kuu hadhay. Alla magane sheekadu si kastaba u murugto mugeed dhaaftay xaajadu haddii layska dhiga maro runta kugu mutuciga ah muruga ku dhaxasho saqda dhexe ku mirato sharaf iyo murwaad dhimay noloshaan milgalahayn horaa looga maarmee muqdishiya hargeysaay mulqiya laxaadkan kala maarmi jirinow taariikhdu waa marag waxay maanta joogtaa ayaa maali jiray ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay labadaasna kala miyo. Haddaan lays maqmaqashiin midho hore u caanbaxay midigtiyo codku iswadan dhagixiyo masaartana madfac loogu jilib dhigin mahmahna lagu darin maya mayana lagu odhan ninka cunay magtaadii maandeeq la soo dhicin anuunbaa muraaqada kuma jeeranaye anuunbaa mataanaha mooyaha u tumaye madiixayga luuqdiyo masafada gaduudiyo malahaygu waa been sidaan moodayaan jirin. Muqdishiya hargeysaay cirka meela ka onkoday milliqsiga hilaac iyo hanqarkiiyo mardaatiga mixaana carashada majaraha hadheersado maanshaynta gobollada maadhiinka gaaxdi iyo miyi sumuca ha u xidho ha ku fido magaalada dalka subax ha wada maro ha ka maydho daafkii iyo meegaarka qaybtiiyo waabeyda lagu muday wirta ha ugu kuurgalo habartii masayrey halka macandideediiyo maxasteedu yaalliin ha jabsado misciriraha ha dhufsado mareegaha maqashana ha kala tago iyadana ha maraqsado. Muqdishiya hargeysaay mukhawigu ha kaashado maaweeladiisii wuxuu maalintaas falo dadka ha uga marag dhigo kolba dhagar ha mehersado ha ka dhigo marriinkana mucsuriya waxbala'aan
هكديكو من حيس كان مروجيو شرسو دمي هكديكو مش حرات أنا موسنو جأوريها مرتي أنا هركيسيو هكديكو ملوجها مونين تحدت كنا هكديكو معسي ديك ما هو ليس صوب حي ماذا ليشير ليس وعي مرت هيس كود فرو هيس كديكو مريك عن هسه مرات كأ هكومرين حبابو مسنون كبنتا مسترار كسللكا مروغادا شلايقا هودي سميتكا ميربيركا قوستا فالكا ميخنوغا هنكا مالا اوالكا هكو مارين حبابو رونتا مورن هجلي مكالاها اصايساب سكالاها اميدان منتياها اصوفي مدناها دبكا اوغلي نباركارا اميسان مريحي اويا ليو ديلاشي ملالا همكابيسي تاباتيتو ميشاس inay maalintii tahay madmadowgu kaga jiray adna macallinkeedii iyo tahay mudanaheedii hadal bay kan ugu sheeg walle maadi wa meel qabsow wana meel dow aktar baag weeyde malafsiga ku dhacantee marka tiigsanaysiya sida mool u qodan yahay waxay muujinaysa sida aynu moogo kalamaan u kala nahay مدى دالة بيلو محشادة كوهيسيو معال ساد أوباراتيو معالو شاكوتال وحي موچينيسا سيدا اينو موغو كلامانو كلامحي حركة هاد ماليكتيو سيدا انكوغو ميل دي وحي موچينيسا سيدا اينو موغو كلامان وكلامحي وحا آن مجي يقان غشي مجا علي اوچيرا يو حولو كوغو مقان يسيسو من كورشيو سيدا آد أمارانتاي وحي موچينيسا سيدا اينو موغو كلامانو كلامحي waxaan anigu maagiyo waxaad mooyey qooqaar ku maleysanaysa waxay muujinaysaa sida aynu moogo kala maanu kala nahay laabtayda milantiyo magledaana faystiyo guntigaan baleegtiyo maydalkaan jaraystiyo sida mooraduugo martu kaaga furantahay waxay muujinaysaa sida aynu moogo kala maan oo kala nahay waqtiga mudaysna muskuwa sanqaraya masna waa ka uraya miciyaanay ku ogtahay meel dheer kama jiro mundulkuna koriyo hoos mugdi oodan weeyaan habartuna mandheeriyo marja weeyana faa muslimiyo islaameed malmal ida haysiyo wadka hoos marmaraya mashaqiya dibadana gabayo abdullahu murgi weeye leexdo adigoo midcaayiyo meygaag u jeedaa muxor loogu dhuuntaa micnahan ku racaya xaalku waa maqaarsaar midha dahab hataa tahay maar baan shilalayaa marse aanad geynbaa halqabsigu i mariye gaariyow meleelaca mar badaad rogmanayaa igu soo mirkacaye in yar qiyar maxamed ii noqo maxaan kugu idhaahdaa ma waxaanad odhan doo hore ugu masuugtood ila maagtay baa jira maya taas la soo daaf hadday maansa tacar tahay suugaantu mil iyo tahay maal qarsoon iyo nabar adiga kugu mudan hadal maray sultaanow lagu yiri mugaagii midse aanan falino marar hore iseegtoon kula maagay baa jira ku maqlaye bal soo daa waxa igaga ka maqan marka tirir xooraan dulka oo mucsuraha kubanima mariimaan dirta wada magool iyo ubax iyo masaraan mirale gaahdiyo may godo la sara kacay rugta dibic ku miisan alla madane sawti kuwa maqasha raaca muhubada riyaqada yididiila milicsiga munsoodka faraxa maadeys ku oran jiray annu madida deeqda amruhyada u culane kabbax kabbax minanka jiilaal xaalku waa maldahan yahay mugdiba igaga jira mana garan ujeedada hadii mowdku kadis yahay naftu way ka maagtaa godka lagu muqunsho maaray ka dhigataa inay mahda caalwa meermeer ka badiso marmar siin ya kente hugunkaad maqlaysiyo maroodiga cartamaya maatadaad dhufaantiyo waa mididinkaagii muuqa ku warramaya ninkaad mooday weeyaan
sida aad mil shilaan mudda igu soo tiri muran bay gelisay meesha aynu joognaa marka hore xaqay tahay meeshu meeshi weeyaan meegaarki weynaa derbigii malaasnaa ciidankii ma jiraa kugu meersanaayeen madaxtooyadaadii iyo mooradii baas hadday meeshu meeshii tahay aan ka magan galay inta midab shar leeyahay mudantaan u hagar baxay xaggee baa la soo maray mawjadaa ka soo lalay iyo maayad xoog weyn gartu waa maroortaa xaajadu mutuxanaa mirtayaa isku ogaa mirta waxaa isku ogaa xilligiiyo muddicigii muddadiisu laalayd maxaa kuu daraa sheeg anaad ii macsuun tahay martiqaad wakhtigan jira waa lagu merganayaa waxba hay macaanayn meleggiiyo heddaydii muraadkaaga ii sheeg maraan kuu sidaa hoo taasi waa mudaahanu iyo lama maleeyaan waa musuusuqaagii iyo geedisbarintii miyaan anigu jaallow marya kaaga baahanahay tani waa ma dhaafaan ma huraanki weeyaan meel baanay kuu tiil waana lagama maarmaan madaxiyo manjaha geli waa meerta dunidiwe miidiiba shubatee miida dawso huubada muudmuudso gocashada murdi weelka gudub yahay ma hadhooyi reebtee yaanay maadi ka hadhin u dambayna meydkow madi tegaya waa door inuu meeris duugliyo duluc madhaxle reebee halmuceedyadaadii rabbi kugu mannaystiyo mahmahahaagii bal xusuus mid iyo laba miisaan la ii sheeg maxaan kaa guntaa hadal maqal waxaan ku haystaa muslimkiiyo waraabaha madmadowga tuhunkiiyo mashaqada dhex taallaa inay tahay ismaandhaaf mudaaga xooluhu marka ay la kulantay muuqiisa aragtay lugaheeda maasha isna wuxuu majiiraha uga daba maleegtaa celi maganta baadida ismaqiiqidiisiiyo mintidkiiyo dadaalkaa hadba muruqo u siibtaa dee muxuu sameeyaa ilkaha u midigo micidaa u gacane aniguna muducigow waxaan meel la joogaa muran la ii dhurwaagaas muddadii xilka lahayd haddii maamulkaygii malaakadeed iyo mixnad iyo shil laga dhigay maankayga garashadu maaraynta howluhu siday iigu muuqdeen waxba inaanan maandhow ku masuugin baan furay inta maqana gaadhsii ayuu yidhi gudbay maxamed xaashow mahadsanidna lagu yidhi maamuusna kugu laray mas'alooyin xidhan baan meelayn u deeyo mayalkan xijinaye hadda kuguma maakumin ninka aad la magac tahay miyir iyo xilqaad iyo malko iyo hufnaan iyo milgoh iyo xishood iyo madal iyo garsoor iyo maskax iyo aqoon iyo mintid iyo dadaal iyo mabda' iyo falaad iyo murti iyo tusaaliyo inta mudan adduunyada marinada haldoorka ah sina uma midowdaan intaas dambe ayaa ninkoodaygaa xaal u siiyey intii yarayde uu ii matilay maaragtay maxamed si aad barreen ayaan idhi dabeetana maaragtay ujeedun baan ka lahaaye maaragtay sheekada ninkaa kuguma maakumin yebal waxaad yeelaysaa xaal intaa isaga qaado.